بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. إلهي ومهد سبحانه وتعالى، إلهي وكلي مهد له، إلهي وحن كبري سبحانه وتعالى، إلهي دروب دق دقنا سيه أوارتي نقق هذا أدتك شبون كل عاية كلك شنادنا دبالك وفي العاية نقول وين ديار قرونا يعني ديقان كينا وصوفدين dowladii Itoobiya kale ka waxaan leenahay gargaarkan gargaarka badan oo dowlad xoog leh inay xakamayaan baa heer dhimashadu aad bay u badan tahay. Yaa waxaan ku aan aad ugu baaqinaa inay arrintaasi degdeg ah oo mugle uga shaqeeyaan inaguna dawa inaynu wixii aan tari karno waa si lagu hortegi lahaa aynu arrintaa qabanaa. Marka kusoo noqono anuu waxaan ka maqlaa bilii xoogaa dalka waxaan soo maray dalal badan alxamdulillahi rabbil caalamiin. Lana waxa weeye qadiyadeenu waa meel kasta loo maraa. Qadiyadeenu waa inay dux hargeysa dhaafta magaalada laatiin aan meel kaan tagnay xusbi ahaan dalal badan.